قرنكه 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 حرسته قرنكه هيا لك قمو قرنكه قرنكه حرسته قرنكه Daman gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland waa midka ugu ballaaran baaxadda dhulka waxa uu leeyahay buuro banaano iyo bad intaba isla markaana korkiisa iyo hoostiisaba waxa laga helaa khayraad dhin oo aan tiro lahayn waa gobolka Sanaag waxaana halkan sidoo kale lagu tilmaamaa inuu yahay gobolkii awoowayaasha maxaa yeelay waxa halkan ka dhisan qabriyada odayaashii ay ka soo tafirmeen شعب كالصومالي لان يا صومالي دا دلالكا كالي ايجيس كافريكا هديان سيقاره اصوقا تو مقالة دا ميل هل كان وحايا هيد مقالة قديمية وفعوين وحانا اي بقول كيلومتر وحكير اوچرتا عاصمة دا قبل كي اي مقالة دا عري قابو ميل ايا عان كوا هردنكا كالو ميسيقا يدو هل كان مراركا غار كود لغدو فيو خيراتك الدبيعيقة اه اي دادك ديگان كو كهلان دول كودا وحانا يدو تاسي لغا دوليو حكومة دا سومالي لان اي حاتن حيسا تلادا دل كو اي مغالة دا مير كدستي دكد دي وعصر سنايد اي دنكا كالونكا تاسو اي كو بحين ملايين دولار كامريكنكا اه هرومارين تا كابا ياشا دا قالها وحو غلغو سارا يو قرشا هرومارين تا قرنكا ايا حالكن او اه مير كدگي middadkii ay dib ugu soo laabteen shaqaabuur laga helay isla markaana sidoo kale laga dhoofiyo lagana soo dajiyo alaabada kala duwan ee aan ka ahayn kaloonka kumanaan kun oo qof oo ku kala nool gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca dadka damayd taas oo dharar ahaan hore u gasho badda 156 mitir waxaana sidoo kale dhismaha dadkani lagu kabay adeegyo kaluumaysatada u fudaydiya sidii ay u kaluumaysan lahaayeen sida qalabka lagu kaluumaysto qaboojiyaal ilaaliya badqabka kaluunka tababaro iyo shaqo abuur intaba